kusoo dhawaada barnaamijka cilmiga bulshada maanta waxaanu joognaa xeebta liido dadweynaha ayaanu weydiin doonaa su'aalo kooban oo fani ah wixiina kala qabsaday waa daawan doontaan sarow magacaaga amiir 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 waxaan rabaa inaan su'aal ku diyo su'aasha su'aal iskiisi waaye waxaan rabaa wax yaraantaada lagu wacin jira ama lagu ammaani jira cidda waxaan rabaa inaa ila wadaagto diyaar wa aniga mo macnaha xaafada wax lagu cayn jiray lagu kaftami jiray everydana wax lagu kaftami jiray qoray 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 waxa lagu ya qoray waxa lagu labada qorada kala dheeraan jiray mida ma aqaan saaxib kani cam ay qaniitay ba dabaqallac ma la baalkan waa baadiyo joog jirno baagas ma wakal dheeraan waagi yaraantano say kogaaday warka waraag dadka say kogaaday ya iska waraag say kogaaday bumlaan wareegay okay ya xarig yariisa inta lagu soo xiri jiray saaxib gadaal lagu xiri jiray faan waanu dib u qaawanaa meel soo jiraan iyo qoray iska dhanaa iyo qani qoray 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 sidoo kale jiray hadda ma ka baxday markaa mise waa maadu ay kalkaade adoo ay kalkaade waa fiicnaada markii dambe hadda okay noqoti ha okay qoray waxaan ka rabaa hadii la yiraahdo maxaa hiba qarsan u leedahay maxaa dheelay waxa hiba qarsan maxaa u leedahay la wariyo hay hay maxaa hiba qarsan u leedahay wallahi niyo shukaan say garoobo kansi garoobada haa wuxuu gabdhaha kaga fiicay shukaansi garoobada wallahi saaxib waa jira waa fadhiisaa hay ani garoob ma aragta 100 gram daawa ka bixilaa saaxib 100 gram daawa haa warshadaas waa shidantaa saaxib xubnaas ku fadhiya ay hoos ka fadhiya sarow waan dhawaa hay magacaaga sheeg magaciiga ha magaciiga baqto baqto cunaa dad baqto cunaa ha ay baqto cunaa waxa ku diina maxaa lagu gunaasinaanaysi jiray markaa yiraahdo naanisteedo walaahi bilaad raashinka uray cun jiray raashinka uray haa cun jirtay haa maxaa cunay markaa raashinka uray maxay weydiisay su'aashada su'aashaas maxay weydiisay taa su'aashaas waxa ku weydiiyey inaa ogaado waxa cun jirtay waxa cabi jirtay ana lagu yaqaan ana walaal baan ku sheegay baa walaahi doofarka cunaa doofarka cuntaa haa way yarantay duur ku soo karmo yarantay duur ku soo duurka ku soo koray okay hadba dadii lagu yiraahdo maxaa hibo u leedahay maxaa dheelay maxay u leedahay walaahi been ku sheegay ma al waxa hay u leeyahay anoo qar waa inaa baxo mafaantaa xalaab laami ka soo kacay runtaan ku sheegay anoo qar waa laami ka soo kacay hoonka gaari ay ka yar yar ku jirtaa iyo suru baa waa dhawahay waa ay sheeg xabiis yada leera xamdi xabiib siyaad xabiib xabiib suru waa dhawahay arba in hal soo yar yar koob ku weydiyo iwidi dil wiiraada maanta tiibidaada qorsan maxay tahay maxaa dheelay walaahi jif la waa jif ina jif adoween ina jifo ina fadhiyo wax kama dhaxeeyaan maxaa cid ma kab iyo wax ma lagu soo tuuraay miya ma ay jeef dagan qolka ay dhahday ka harna jifo wax kale ma jiraan bo inta socotay inta jiftay abadan kala shaki la'aan jifo abadan jifo ku fadhiyo adoween waxay taa marka jifo sirta ka qorsan sababta aad jeceshahay maxaa waay wallahi ma isleey ma tahay wallahi ina wareega ina jacleey runaanti baa mar walba weesi badnay hoosheeda kama weesada laakin jifka aad u jeclaa jifka aad u jeceshahay adoween thank you waxaaladaha ha ku waalan ha ku wareerin ha ku istiimin jawi degan ku sabar Allah mabaad mabaad orneyo saxo adduido mar walba waxa ka tustaa goobde ha isqaldanyaan luqaldin adduido jawi degan ku waashdiyo nin waalna waxaan sawir garay waalna qabsaday